kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha Nabad TV waa mar kale barnaamijkeennii xogta saxafiga ah oo idinkaga imaanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka. Barnaamijka maanta waxa marti iigu ah Liibaan Xuseen oo loo yaqaano Liibaan May. Liibaan wuxuu ahaa agaasimihii ugu horeeyay ee saxaafadda Soomaaliya dhanka North America. Liibaan garanayaan TV showgii ugu weynaa ee ahaa Liibaan Show. sidoo kale waa ninkii ugu horeeyay ee sameeyay TV ku hadla luqadda Mayga ah. wuxuu sidoo kale ku hadlaa afka Mayga iyo afka Soomaaliga oo isku si u yaqaano. Liibaan waxa uu yahay la taliyaha gudoomiyaha baarlamaanka dhanka saxaafadda. Liibaan ku soo dhawow barnaamijka xogta saxafiga. aad baan kaaga mahadcelinayaa asmar adiga iyo barnaamijka daadihiyaasha iyo waliba cameramanadaba. Liibaan wax badan imay harin oo hordhici ayaan waxyaalo fara badan ku taataabtay. marka waxaan jeclaan lahaa bal inaan u sii gudo galno oo aan wax ka weydiiyo noloshaada iyo qaabkii aad ku bilowday saxaafadda iyo adigoo soo koobay. horta haddii aan asmar aan hadda ku bilaabo taariikhdayda aan saxaafadda aan ku galo kale waxaan u maleynayaa cajalada inay naga dhamaan doonto waqti badan ayaan qaadan doonaa. in short haddaan soo koobo runtii saxaafaddu anigu yaraanteeda aad baan u jeclaa laakiin waxaa ii suurto gashay markaan qurbaha yimid inaan mataqaan aan fursad u helo anoo weliba la beegsaday technology-dan cusub maalinba maalinta ka dambeysa ay hore usii kacaysay 2003 ayaan bilaabay saxaafaddan. waa gartay saxaafadda maxaa kugu dhaliyay inaad saxafi noqotid markii ugu horeysay? waa sidaan horeba kugu sheegay yaraanteydii waxaan jeclaa inaan daawado idaacadaha maaragtay BBC-da ama markaan qaxii lasoo qaxay wadamadan kale aan imaanay Kenya iyo meelahaasi CNN-ta iyo luqadahooda kale runtii aad baan u xiiseyn jiray inaan maaragtay noqdo wariye runtii especially kuwa fiilka ka soo hadla dhinaca frontiga dagaalada iyo howlahaasi runtii aad baan u jeclaa waagaas laakiin weli front maanan ka soo hadlin xabadan ka baqa. waa gartay waa cabsatay marka waxaan igu dhaliyay anuuma iska jeclaa laakiin wax igu dhaliyo oo aan baahi ahaan aan u qabay ma ahayn wax hobby ani aan jeclaa inaan ma taqaana aan saxafi noqdo oo aan dadku aan u adeego bulshada Soomaaliyeed. si fiican Liibaan sidaan ogahay wali waa tahay wariye waxaana tahay waliba wariye xilka haya shaqada dhanka baarlamaanka oo ah gudoomiyaha dhanka saxaafadda ee baarlamaanka la taliyaha. waana tagtaa oo waad safartaa bal ka waran dhankaas wax caqabada waxaan jabaada dhulkii sidaan u ognahay amaankiisa waa ka duwan yahay meeshii aad ku nooleed ee Mareykanka ahayd. asmar horta ma sanadadii la soo dhaafay wadankii hooyo sidoo ahaa mise intan ku meel gaarkan ka baxnay dawladii federalism ka la qaatay wadanka isbedel weyn baa ku dhacay runtii horumar la taaban karo ayaa maalinta ka dambeysa ayaa wadanka xaqiisa ka soo ifbahay. aniga run ahaantii sanadii la soo dhaafay 2019 iyo 22gii ayaan runtii Soomaaliya aan u wareegay oo aan isiray wadankaaga u soo shaqay si ma taqaana aad u aragto nolosha meesha ka jirta. run ahaantii dhanka saxaafaddu wariyaasha waa sidaan horeba kugu sheegay markii hore iyo hadda different weyn u dhaxeeya. maalinta ka dambeysa technology-dan halkan taala aad u jeedaan Soomaaliyana way taalaa. inkastoo dadku halkan markay joogaan u haystaan in xagga aysan waxba oolin laakiin technology fara badan iyo horumar la taaban karo dhanka saxaafadda ayaa ka jira. dabcan waa iska dhici kartaa dhanka sharciyada oo kale inay mataqaana waxyaalo badan marno badan la galay laakiin dawladda haatan shuruuc ay soo saartay dhanka dastuurka iyo howlaha oo dhan kan baarlamaan ahaan runtii waa meesha kaliya ay saxaafaddu warka ay ka qaataan. meelaha kale marka aad fiirisid xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha saxaafad gooni ayay leeyihiin laakiin meesha kaliya oo saxaafad intay
mataqaana ay soo baxaan maalin walba oo runtii shir ka jira baarlamaanka ay yimaadaan waa meesha kaliya ay runtii xogta ka heli karaan oo ummadoodana ay free ugu yihiin wax usoo gudbin karaan taasi waxay ku tusaysaa baarlamaanku iyo guddoonkuba aad bay ma aragtay arrintaasi kaalin weyn ay uga qaateen runtii saxaafaduna aad bay u dadaalaysaa sidii horumar ay dadkeeda ay ugu soo tabin lahayd intii aad saxaafadda ku dhex jirtay maxaa kugula yaab ka badnaa oo aad aragtay wallaahi horta anigu intaan saxaafadda ku jiray waxaan aada u xiiseyn jiray inaan wareysto dhacdooyinka qof dhibaato ku dhacday ama qof dhacdo ku dhacday howlahaasi ayaan aada u jeclaa inaan wareysto wareysi gabar showga liibaan show aan ku wareystay oo gabadhaasi state kale ayay ka timid anoo Minnesota jooga studio-na ahayd iyadoo state kale ka timid ay soo wacday waxay tiri qisaan hayaan waxaan rabaa inaan kaala sheekaysto studio baan ku cazumay anigu qisadii runtii waa qisa anigu qiirisay ahayd gabadhaasi iyadoo yar dabcan hadda way daawanaysaa saan filayo iyadoo yar ayaa wadankan eedideeda keentay wadankii bay ku weynaatay hooyadeedii aabaheed mar hore ay kala tageen aabihii wuu dhintay and then way weynaatay gabadhii high school bay ka baxday gabar shaqaysato kaale arag maasha Allah markaas waxay tiri eedo ani waxaan rabaa hooyaday inaan raadiyo way baxday wadankii bay ku laabatay hooyaday inay raadiso sheekad aad bay u dheertay hadaan ku soo gaabay asmaay isla markii maalmaha kamid ah sida qaybteeda kala dhaxda hadaan kaaga soo qabto maalmaha kamid ah waxay ii sheegtay inay bas Ethiopia iyo Hargeysa dhexdeeda ay soo raacday hooyadeedna baska la saaran tahay ismana yaqaaniin maamadii waa beer wax dhalay way dareemaysaa hooyadeed inay tahay laakiin gabadhu wax ma fahmayso baskii baa la istaajiyay gabadhu markay is arkeen baa iyada hooyadeed isaga sheekeynayeen baskaa la istaajiyo adiga ma tagaay waxba siba aad noqotay kooka lagu keenay intaan waa ku daawanay leedahay hooyada laakiin ma kugu dhiiran karo ma dhihi karo gabadhay baa tahay marka waxyaalahaasi marka oo kale qisooyinkaasi aad baan u xiiseyn jiray waa qiso martaqaana anigu aad maaragtay ingiliisi baa qiso aad dareen u leh weeyaan aad iyo aad ka waran dhanka safarada ma gobolada wadamo badan baa u safartay hadda intii aad xilkan haysay Soomaali wariyaal fara badan oo kala noocan maadaama aad ahayd afhayeenka wariyayaasha dhanka saxaafadda waad aragtay bal wax aad aragtay oo kala duwanaansho ah taas iyo tan iyo meelihii kale tagtay iyo wax isbedel ma jiraan run ahaantii annaga markaan safaradan aadi jirnay waxaanu ilaa 2 wariye iyo maaragtay cameraman ayaanu guddoonka raaci jiray safarkiisa wadamada aanu tagi jirnayna markaan tagno runtii si xishmad leh ayaa loo soo dhaweeyaa wariyaashu waliba la socda madaxda meesha imaanaysa wariyaasha kala duwan wariyana waa wariye iskiisa u socda ama idaacad ka socda wariyana wuxuu la socdaa wafdiga ayuu la socdaa dadka wafdiga la socda si gooni ayaa mataqaanaa loo tiriid gareeyaa loo xishmeeyaa dadka ka shaqeeya shirkaasi ama hawlahaasi laakiin ayadoo waliba aasay wariye ahaanna ay u siman yihiin ninka wariyaha kale oo mataqaana idaacadaha ama meelaha ka socda ma raaci karo mataqaana dadkan madaxda ah goobta ama meelaha private-ka ay gali karaan sawir iyo waxaasi uma heli karo fursad laakiin adiga maadaama aad la socotid wafdigi waxaad access u yeelan kartaa madaxweyne walba guddoon walba ama wasiir walba inaad mataqaana goobtaasi aad ku aragtid waana fursad runtii wax ku baranaysid runtii intaanan gudoomiyaha baarlamaanka kaliya aan la soo shaqeyn waxaan halkan markaan joogay Minnesota TV-ga aan aasaasay TV-ga qaranka waxaan la soo shaqeeyay madaxweynihii hore Xasan Sheekh halkan markuu alaala mar uu soo baxo sanad walba dawladaha fara badan ilaa 50 dawladood ayaa waxay isugu yimaadaan General Assembly ma la yiraahdo oo New York ku taala waa xarunta UN-ka xaruntaasi intaasoo madaxweynayaal ayaa imaanaya waxyaalaha runtii oo adigu laftirka
ku qabanaysa ama caqabadna kugu noqonayso sometimes laakiin waagaasi waa keligay baan ahaa anaa cameraman ahaa anaa weriye ahaa anaa mataqaanaa directorka ah wax walba anaa samaysan jiray because waa madaxweynaha u tagay madaxweynaha la socda madaxweynuhu waa inaad mataqaanaa mar walba istaanbay aad ahataa wuu kaga duwan yahay markaad wadankaaga ka baxdid oo safar aad aadaysid laakiin markaad madaxweynuhu wadankan uu joogo waa in horta liskigiisa lagugu daraa saad u gashid White House-ka iyo meelaha madaxdu ay tegayaan waxyaalaha kale aan la yaabay maalintii ugu horeysay markaan tagnay General Assembly-ga meel weyn waxaa la rabaa waa inaad on time wixii aad ku joogtid xilligii madaxweynaha hadlayay camera yaraan wataa de markii ugu horeysay bay ahayd markaasaa madaxweynaha wuxuu wariyaasha dhanba gudaha looma ogolaba aniga waa la isoo kaxay waxaa la igay meel baa la idin istaajiyey waxaa la yidhi madaxweynahaga waa kaas halkan ka qaado codkaaga halkan ka samayso kamaradaada de hadday kuu gaarto halkaa kasoo zoom garayso de waxaa idhana qalab fiican ma watabe sideen halkan kusoo gaarsiin karaa runtii saxaafaddu aad bay isu kaalmaysaa wariyaal meesha joogaya markii dambe oo madaxweynahooda aan diyaar ahayn markaasuu yidhi madaxweynaha anaa kusoo qabanaya cajalada waatana laakiin next time sanadkii dambe de anigoo diyaarad guuraysaa meesha tagay waa kasii baaraan degta aad iyo aad waa arrin fiican ay ahayd marka safarada aad sheegaysay iyo meelaha aad tegaysid runtii experience badan iyo waxyaalo fara badan ayaad la kulmaysaa wariyaal aad daawan jirtay oo CNN-ta aad daawan jirtay iyo waxyaalahaas ayaad meesha ku kulmaysaa markii dambena marka runtii waa experience aad u wanaagsan saxaafaddu markay gudaha aad joogtid iyo markaad banaanka joogtid safarada aad aadaysaa kasii fiican waa gartay dadka jecel inay saxaafadda kusoo biiraan maxaa kula talin lahayd well dadka jecel inay saxaafadda kusoo biiraan horta qofka qof walba hobby buu leeyahay waa inaad yeelataa hobby asmaraa samaysa anna aan sameeyo haddaad usoo galaysid meel kuma gaaraysid laakiin waa in adig kaa soo go'daa oo hobbigeeda aad leedahay waa inaad mataqaana aad isdhegaysataa waagaan tababaro aan qaadan jiray saxaafaddu waxaan dhihi jiray codkaaga duub markaad duubta adi isdhegayso because codkaaga waxaa la rabaa inaad mataqaana echo uu yeesho oo aad u ekaatid sidii mataqaana markaad jidadka taaganta u hadlaysid iyo markaad stuudiyaha ku jirtid waa laba cod inaad yeelatid aad mataqaana aad iska dhigtid aad samaysid marka qofka anigu kulley waxaan kula talin lahaa oo hobbigaa jecel saxaafadnimadu saxaafaddu waa wax la baran karo waa very easy waxyaalaha ugu sahlan ee la baran karo laakiin asmara aamin aan dhehe ma aha meel lacag laga helo saxaafaddu saxaafaddu waa meelaha keliya oo aan yidhaahde Soomaaliya xaggeeda nin weriye Soomaali ah ma arkaysid oo taajir ka noqday fanaan Soomaali oo taajir noqday ma arkaysid laakiin adduunka weriyaal taajiriin waa jira oo mataqaana shaqadooda aad ma arag marka waxaan leeyahay dadka raba inay saxaafaddu ay raba inay bartaan ha ka soo bilaabin YouTube-ka ha ka bilaabin cell phone-kaaga ka bilow school inaad tagtid xirfad ahaan aad u baratid aad ogaatid waxyaalaha ka xaarintaysan waxyaalaha loo ogol yahay saxafiga xuquuqdiisana inaad baratid saxaafaddu way noocyo badan tahay sidaan ognahay waxaa jira qayb maqala waxaa jira qayb muuqaala qayb qoraal oo jaraa'idyo ah qaybtee ku dhiman oo jeclaan lahayd inaad ka shaqaysid anigu horta raadiyo waan ka soo shaqeeyey TV-na waan ka soo shaqeeyey qoraalna kulley anaaba diyaarsanayo waxayga laakiin qoraal aan qoray oo news lagu soo daabacay journal weli ma aanan samayn taas ayaa ii dhinaan laakiin waxaa kasii haddii la isbarbar dhigo keebaa dhib badan waxaa anigaan dhihi lahaa TV-ga ayaa dhib badan sababtoo ah TV-gu wuxuu kaa rabaa inaad maanta oo dhan isda diyaarisid inaad isqurxisid inaad mataqaana labiska ugu fiican aad samaysatid maalin walba qarash inaad gashid ayaad u baahan tahay haddaad dumar tahay makeup inaad soo marsid ragga inkastoo labadoodaba ayagoo laftirkooda makeupka ay marsaan dumarkan ayna ahayn marka waxaad u baahan tahay inaad is soo diyaarisid qarash badan aad gashid TV-ga isla markaasina waa lagu baranaya adiguna muuqaalkaaga dad badan baa ku baranaya dad aadan aqoonin ayaa aad yeelanaysaa customer badan baad yeelanaysaa laakiin raadiyuhu
macawiistaada adoo wata ayaad iska soo gali kartaa gurigaaga adoo ku dhex jira ayaad iska soo gali kartaa kabal aan baad kusoo fadhiisan kartaa wax problem ma aha marka anigu kulli qoraalkaas unbaa ii dhiman maxaa kuwa dhiman baad hay su-aasheeda qoraalkaa laakiin iskuma taxloojin laakiin kaas ma samayn kaasaa dhiman waa gartay dhanka iyo luuqadda mayga haddaan u dhaqaaqo waxaan jeclahay inaan su-aal ku weydiiyo kadibna waxaan doonayaa inaa iigu jawaabtid af mayga waa gartay laakiin aniga maxaa tiriyan kugu weydiin rabaa waa gartay filimaanta iyo heesaha waqtiyada aa ofka tahay kee jeceshaa inaa ku madadaalatid horta intaanan kaaga jawaabin wax yar baan ka hormarinayaa afku soomaalidu waa laba lahajadood bay leedahay waa maay iyo maxaa tiri waa sida dastuurka ku qoran ummadana mataqaana ay isku waafaqsan tahay inuu maaygan u yahay Soomaaliya maxaa tirigan u yahay Soomaaliya anigu marka alxamdulillah labadeedaba ilaahay baa ii fududeeyay midna waan iskuul baan u galay waan bartay midna anaaba u dhashayba kee iskuul u gashay af maxaa tirigan iskuul u galeen af maaygu waa afkayga hooyo runtii waanu ku faanaa waa TV ama ka sameeyay hadii sheegaysay su'aashaadii jawaabteedii oo maya baad rabtaa laakiin waxaan ka baqay inaan fahmi weysid waa fahmaya ya waa fahmaya okay aan horta ma hanuun jeelaa markii mahaatriga la ii wareysado iyo maayga la ii wareysado naftirjayba maayga hanuun jeelaa sababtoo ah mahaatriga markii aan ka dahwo oome ay gobade adina inta biima hanin dhigna laakiin maayka siis dhomba maka ooma samaana ka noogas ana su'aalaha hadii aan nagada maalmaha faraagada aan lahaa ma hanuun jeelaa idda markii aan rooga intii aan movie aan isku fiirsado haas intii aan dhugun sudi lahay ma jeelaba movie intii aan fiirsado movie-gaasoy movie-ga naftirjay atooro ma fiirsadahay habada la iska dhawahay sheeko ama fiirsado marmar ma in fiirsaday movie-gu salaka duubis salan suubi angle-ka kaamirada ku kooyahayta how many cameras mega camera duubahayta all that ya ku fiiriyaan may ku fahanti marka ayadoo dhan buu fahmay hadii aan dib ugu noqdo waxa tiri waxaan jeclahay markaan firaaqada leeyahay inaan daawado movie-ga sometimes ma u daawada tiri in maxaa la dhahay aan actionkiisa iyo jaceylkiisa sheekadiisa aan fiirsanayo waxaan fiirsadaa siday u duubeen kaamarooyinka actionka meesha ku jiro qaabka farshaxankaas ka faa'iideysataa deeq darajo waa ka fiican tahay maya aniga af may aad baan u aqaan waliba waxaan ugu hadli jiray sida maxaa tiriga hadda aan ugu hadlayo si ka fiican laakiin waa ilaa muddo dhowr 20 sano aan ku hadlay 20 sano ku dhawaad marka maygaygan daba soconaya waxaan rabaa inaa ii sheegtid ciyaaraha teamkee jeceshahay sportska yaa taageertaa qofkii raayon baa la jiraa mar walba dharka guduudka dhar cadaanka ani amal ataan ku dharka cad ha kii raayon baa la jiraa marka dhanka isku fiicnay ma dhankaas uma fiicnay dharka kalarka dharkee jeceshahay dhanka kalarka na xiratid hada u jeceshahay labiskaaga anigu labiskayga runtii waxaan ugu jeclahay bluega jaakadaha suudka bluega ah blue tick ma aha blue navy oo maaragtay dilan iyo tayaasha kala duwan runtii waxaan aad u jeclahay inaan mataqaana aan aad maaragtay ugu labisto jaakadan hadda kalarkan ani aan wato daagdaaga oo kale ahaa because markii shining ay tahay dadka dhan baa kusoo fiirinaya marka waa kalarada waxaa jeceshahay qarsoon kalarada dilan waan gartay intooda badan ragga kalaradaas ay jecel yihiin waxaan kaloo rabaa inaan ogaado markii aan iraado maanta waxaan martiqaadaya liibaan may cunto noocee kugu martiqaada cuntooyinkee ka heshaa oo jecesha soorta alooley ka daree soor bukurey alooley kobla ya qada hoobad in suu beef cuntadii dhaqanka waa miska tirsanoosaa mise ruruna u jeceshahay yoolay bi jawaab kan fadaba hay hoob azumaas
waxaan jeclahay soortaasi hidii dhaqanka hidii dhaqanka ah sax soortaasi Bukureyda. runtii bukureydaasi ay maaragtay ololeyda haloleyda runtii aniga waxaasaan jeclahay laakiin baasti iyo bariis dadka ku faanamay waa gartay nin fiican aad tahay marka bukureyda haddaan dadka u fasiro bukurey waa geed cagaaran oo sida Spinach waay. spinachka oo kale English ahaan oo Soomaaliya ka baxa dadkeena Soomaaliyeed ee beeraleydana ay cunaan kuna cunaan soorta ayaa bukurey la yiraahdaa absolutely liban daqaa wuu fiican yahay haddii aan kula aado dhanka iyo dalxiis wadan gobolkee jeclaan lahayd inaad ku aado dalxiis ama wadankee maadaama aad meelo badan tagtay dalxiis dalkaaga hooyo wax kaaga fiican malaha gaar ahaan haddii la yidhaahdo dalxiis xaggeed u aadaysaa aniga hadda waxaan dhihi lahaa berdaala meydaan ku kooy bardaale baydhabo jannada sugay ama maya berdaala iyo baydhabo waa degmada aan ku dhashtay waa berdaala la dhahaa baydhabona waa way magaaladii hoos tagtaa laakiin isha baydhabo intaan maaragtay aan salligayga intaan meel dhigto biyaha soo daadanaya soorteedana meesha laygu keeno casariyada meesha aan ku cuno hay meeshaasaa ugu fiican laakiin haddaad tagtid dhulal oo mataqaana wadamo horumarayo sarahaas dhalaalka ah waa ka soo oo daashay aadan lahayn waxay taraysa malaha marti baa ku taa weli weli marti baa tahay Sax. laakiin kaas markaad tagtid waxaad dareemaysaa in adi aad leedahay oo hurdudaadana weliba hurdo kasii dheer ay noqonayso aad iyo aad ma tagtay hadda markii aad Soomaaliya ku laabatay yep Soomaaliya meelo badan baan tegay dhulal badan oo hore aan tegin ayaan tegay waxaan gaari ka soo raacay gaalkacyo ilaa Boosaaso Sax. waan tegay gaari aan ku tegay dhulkaasi runtii dhul maaragtay iska saxara ah oo markaad fiirisid wadankeena intuu ku fadhiyo iyo weliba oo uusan lahayn godgod iyo aggregation uusan lahayn oo mataqaana buuro badan aan lahayn iyo wadamadan hadda aan imaanayo barafkan iyo rafaadkan lagu jiro iyo hawadan isbedelaysa hawadaas isbedelaysa malaha maasha Allah waxaan ku jirnaa barnaamijkeena guntiisii gabagabadiisii gartay maxaa jeclaan lahayd taliyo tusaale ood u haysaa dhalinyarada soo kacaysa ee jecel inay saxaafad noqoto ama warbaahinta kusoo biiraan kula talin lahayd run ahaantii dhalinyarada soo ifbahaysa haatan jiilka cusub raba inay kusoo biiraan saxaafadda ama baraha bulshadaba waxaan dhihi lahaa isku day mid lagu daydo inaad noqotid ha noqonin mid dad ku dayada oo qof wuxuu soo sameeyey ama qof wuxuu qarribay inuu ku dayado ha noqonin noqo midka lagu dayado inuu iskuna day mar walba inaad soo u gudbisid waxyaalo dadka dhaawacaynin waxyaalo dadka wax u tara waxyaalo dadka ka faa'iida inaad usoo gudbisid haddaad mataqaana kusoo biiraysid dhanka saxaafadda ama baraha bulshadaba noqo barahaaga bulshada haddii qoraal aad kusoo qortid ama sawir aad soo dhigtid dadku inay waxaasi ay ku farxi karaan oo aysan qalqal iyo walwal ama fajac xumaan aysan u noqonaynin waa kaas inaad noqotaan jecel maasha Allah aad ay u mahadsantahay Liban Hussein Liban May intaa waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xogta saxafiga oo anigoo ah Asmar idiin soo gudbinaysay barnaamijkan lamida inta aan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo